Deeq lacageed oo ka timid qaar ka mid ah jaaliyadaha gobolladani ka soo jeeda ayaa waxaa la gaarsiiyey Maryan Faarax Jibriil oo in ka badan 20 sano ku xanuunsanaysay gudaha magaalada Buurama, waxaana deeqdan wakiil ka ahayd Cadar Janaale oo haweenka gobolladani ka soo jeeda ee ku dhaqan UK ay ku soo hagaajiyeen, waxayna Cadar deeqdaasi gacanta u gelisay hooyo quman Geydhaale Wacays oo dhashay gabadhan xanuunsanaysa ee Maryan. lacagtii aad ii soo dirteen waad mahadsantihiin, waanan helay, waanan qaaday, waanigaa walaalaheennii intiinsa u kaxeeyey aan gudbinay lacagtii. Yaa idinkana khayr Allah ha iga siiyo, xasanaadkeegana Allah ha idin siiyo. Waxaa sidoo kale madashani ka hadashay hooyo Sacaada Nuur Geedi, waxayna u mahadcelisay warbaahinta oo sheegtay inay fududeysay in dadku ay isku gargaaraan islamarkaana loo naxariisto dadka xanuunsanaya. Waxaa sidoo kale madashani ka hadleen Mahdi Aadan Riiraash iyo Hinda Catoosh oo ka mid ah xubnaha ka shaqeeya howlaha qayriga ee gudaha magaalada Buurama, waxayna u mahadnaqeen dadkaasi deeqaha lacageed u soo diray haweeneydan in ka badan 20 sano ku xanuunsanaysa gudaha magaalada Buurama. Waxaan maanta u nimidnay hooyo quman iyo Maryan oo maxaa heedisay oo in badan oo horeba aad ka aragteen shaashadda oo 20 sano xanuunsanaysay ood ogeydeen inay u socotay loona dhisayey maqsinno oo u dhiseen dadka walaalaha ee magaalada iyo dibaddaba. Maanta waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa lacag nooga timiday dalka Ingiriiska oo ay noo soo direen hablo walaalahaya. Lacagtaasi oo qadarkeegu dhan yahay $500, waxaan ku wareejinaynaa hooyo quman, waxaana ku maxaa hayday lagu soo hagaajiyey maama Cadar Janaale. Waxaana soo gaaray oo kale oo dalka Mareykanka naga soo gaaray $100 uu soo diray walaalkayga Cabdiwahaab Sheekh Aadan, gaar ahaan wuxuu ka soo diray magaalada Siyaatar $100 uu maanta u keenay hooyo quman. Sida 500 horeba loogu dhiibay ayaan ugu dhiibaynaa. Waxaan leenahay jasaakumullahu khayr jasaa, ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Cabdi Fitaax Axmed, magaalada Buurama.